مسؤولين كترسن دولة جوبلات كجل مدوك أيا كورمير أي وكور جلين وحقبت كهيدها سمفلك أي كهول جلد ديجانا ذا سيكوت تجاي قيبا كم ذا ديجانا ذا جل مدوك وريها يا عبد الرزاق محمد أحمد وإنه قص ورمى مجلد الجال كعيو أيا وركن إنه صاد دري مسؤولين تان كسر عتيم مملكة جبل كمدوك أي دولة جوبلات كصومالية ذا جل مدوك أيا وركع ين قدوم يكو حجي نذا أرمى أملي سياسة دا يا مملكة يا مالية دا جبل كمدوجة عبد حسين شيخ محمد قعمد دير يا أحمد محمد شير قوضارة أيا كرمير أي وكور جلي وحقبت كهيا دها يا بهيا ذا نكا دي جدا بولشدا يا كجرا جبل كا وحا يكوتا جان دي جان كا الجولا وقياسها نكا بري كا بيجان بقول يا شان كيلومتر مقالة دا قال كا يا حرونتا جبل كمدوجة مسؤولين تانا أيا مركي أي جارين دي جان كاسي وحا يكرمرين قار كم دا حرمها دي جدا بولشدا سيدا البيوت كا دي جان كاسي يا نسمع حرون عثمان أو نسمع duka socda deegaankaasi taas oo ah mid lagu dhisayo isku tashi bulsho loogana gudbayo caawinaad shisheeye kormeerka kadib ayaa waxa masuuliyiinta gobolku ay kulan la qaateen maamulka deegaanka ugu horeena kulanka waxa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka ahna siyaasiya xilka gudoomiyaha mudane abdu xuseen sheekh maxamed gacma dheere meel soo dhaafay aan marmarayni dhul badan oo ka tirsan gobolka waxaan waxaan ku soconay qorshayaal kala duwan oo tiro badan waxaan bal dadka fiirinaynaa hadii abaar la soo marayo hadda waqti barwaaqaa la gaaray sida wuxuu u kordheen sida wax uga dhiman yihiin sida wax uga hadlaysan yihiin qorshayaalkeena ka mid ahayd waxaa ka mid a qorshaha kaleeto amniga in lagu wada shaqeeyo oo meel kasta ama beer kastao meel degani qodobka koowaad ee amniga ka dhigto waxaan kaleeto aan ka marnayn aasaasiga arrimaha bulshada hadday aan lahayd caafimaadkii hadday aan lahayd waxbarashadii hadday aan lahayd nolosha aasaasiga dhammaanteed inaanu ayada laftigeeda dee wixii ka dhimanna dee wixii kaleetoon ugu qaylilaamin karnaa aan ugu qaylilaaminno wixii u wanaagsanna dee aan uga hambalyeenno oo dadkii wax u wanaagsan yihiin aan idhahno wixiina maaragtay ku faraadayga gudoomiye ku-xigeenka deegaanka eelguula raaga xaashi cali iyo qaar ka mid a xubnaha maamulka deegaanka ayaa sheegay in baahyo fara badan ay deegaanka ka jiraan iyagoo sidoo kalena ballan qaada inay kaalintooda ka qaadan doonaan arrimaha sugidda amniga gobolka iyo wax ka qabashada baahiyada jira annaga ka digma ahaan runtii hal ceel baan leedahay oo biyo xaraar oo kale biyisa saaki kuwa ku farxalaysa waxaan codsanayna oo in badan codsanayna in ceel biyo macaan loo raadiyo shacabka meeshaan ku nool waxay dhib weyn ku qabaan biyo la-aan cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo